بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوود يا الكلان توا عن أو ناكسان كنا سود هذا برنامج كيني بدان أو تضباط ولبا أنا كم بدان رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوود يا الكلان توا عن أو ناكسان كنا سود هذا برنامج كيني بدان أو تضباط ولبا أنا كم بدان منه وحيابه وناكسان بلشده نصوم عليه كسو كرلي داوود يا البرنامج كينا بدان تضباط كان وحا أنا كو إيجينا هدي برالي كان نقضه لن يرد الصوم عليه يدور ككجا آدم سوعلنت بلعدة دلكينا صوم عليه بقول كيبو حالي رادة تضباط يشان bulshada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro hadaba dhalinyaradaasi Soomaaliyeed kaalin intee leeg ayay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka quruxdiisa iyo wanaagiisaba barnaamijkeena bidhaan oo todobaadkan aanu ku eegayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay qayb ka noqdaan soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ayagoo ku hanweyn in ay wax badan ay qabtaan hadaba barnaamijka bidhaan oo todobaadkan aan ku bidhaaminayno dhalinyaradaasi Soomaaliyeed iyo sida ay isku xilqaameen ayaan dhamaanteenba waxa aanu leenahay waa inaanu dalkeena aan anagu quruxsanaa waxaan noo bilaabaneysa hawshii ahayd inaan dalkeena baahanay waxa weeye in aanu cilmi ahaan iyo xog ahaanba aan dalkeena Soomaaliya aanu ku quruxsano waa sax dalku waa uu burburay laakiin soo wuxuu sugayaa dhalinyarada Soomaaliyeed sax dalku waa uu dibban yahay laakiin sa dibkaasi talo yaa ka saari kara waxa ka saari kara anaga waxa ka saari kara warbaahinta inay sidoo kale ay u soo bandhigaan dhalinyarada isxilqaamaysa dhamaanteenba aan u diyaar garowno sidii aan u soo celin lahayn dhalinyarada dalka Soomaaliya. Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Maxamed, ah team leader ka teamkan. Teamkan sidaad u jeedaan funaanadoodana ka muuqata waxaa la yiraa waan dhisa karnaa wadankeena. Ujeedka teamkan loo sameeyay waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ogaadaan inay yihiin xoogga diin ee wadanka. Wadankan anaga burburina haddaan Soomaalinaha anagoon hay'ado iyo dad kale midna aan la kaashan dadka Soomaaliyeed jeebabkooda inaan ku dhisi karno ujeeddada aan leenahay waxa waaye meelaha ugu wanaagsan magaalada ama ugu bilicdasan sida taalooyinka sida argooyinka sida buundooyinka sidaan oo kale oo qadiimiga inaan bedelno oo aan u bedelno meela dadka wax dadka dhan ka wada dhexeeya inay yihiin aan dadka tusto inaan astaantii qaranka Soomaaliyeed ee calankii dadka ka dhexeeya inaan ku sawirno inaan u muujino qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed oo arka wadanka inuu leeyahay inuu xusuusto dadkan aad u jeedin waa dad wada shaqeeya waa dad taytalo kala duwan leh waa dad wax bartay oo qofka dadka ugu hooseeya oo ay baaj yihiin kuwa ugu sarreeya oo ay master yihiin ujeedka aan leenahay waxa waaye annagoo shaqeysana annagoo wadanka wax baranay in aan ka shaqeysa karno bilicda wadankeena wadankeena inaan cido u maqneyn ceelno u qodnay inaan dadka Soomaaliyeed tusno waxaan ku weydiinayaa haddeerta ma hawshan halkan baad ka bilowdeen mise meelo kale ayaad soo bilowdeen hawshan halkan aan hadda ka bilowno buundadan laakiin waa socod doonaa buundada kale aan ku xiji doonaa argada number 4 aan ku xiji doonaa
waxaan tagi doonaa taalada sayidka aan tagi doonaa taalada SYL aan tagi doonaa dhagaxtuur aan tagi doonaa meel walba ee qadiimi ah ee waddanka ku taalan waxaan rabnaa inaan muujino dadku waxyaabo isla leeyihiin inaan ku muujino oo astaanta waddanku uu leeyahay ah haddaan bilownay laakiin waxaan rabnaa inaysan noqonin igu sawir waxaan rabnaa inaysan noqonin wax maalmo yar ku eg ay noqdaan wax aan rabno inay noqdaan asa dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ma wada dhalinyara mise dad waxaa ku jira dadkii hore ee qayb ka ah barnaamijkan aad wadaan mise geebigood waa dhalinyaro dadka shaqada haya dhammaan waa dhalinyaro laakiin waxaa jira dad injineero ah maadaama dhalinyaradu aysan farsamadii iyo rinjiyadii iyo kalaradii sidii la isugu diraayo aysan aqoon injineero naga caawinaa oo rag odayaal oo fundiyaal oo arrintaa naga caawinaa laba iyo saddex oo sida wax la isugu daro iyo hagidda dhalinyarada iyo arrintaas tusinaha jira laakiin xoogga wax qabsanaha waa dhalinyarada Soomaaliyeed dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa meel walba ay joogaan in ay sacid ku tashan in waddankan waa burburay dad Soomaaliyeedaa burburiyey inaanan cidna ku eedin inaan u soo jeesanno inaan shaqaysanno inaan ogaanno inaan nahay awooddii waddanka inaan annagu nahay waxaan rabnaa waddanka Soomaaliyeed dalkani inaan ognahay inuu dhaxalkeenna yahay inaan cid nagaluhu aysan jirin cidna aysan u maqneyn ceelna uusan u qorneyn waxa aan sugaynaa waa 75% oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah in xooggooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay waddankan geliyaan oo ay wax badan ka bedelaan maxaa kuu kalifay inaad ka qayb ka noqoto barnaamijka run ahaantii waxaa igu kalifay in ooy magaalada Muqdisho annaga aan ku noolnahay u baahan tahay horumar horumarkaasna uu annaga gacanteena ku jira hadaan ahay dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaan annaga isku xilqaabnay inaan maanta magaalada Muqdisho aan bilcideeda soo celin fikirkan bilkoor inta bishaanaba ay socoto maanta 20-ka maraysa maxaad dareemaysaa adoo hawshan ku dhex jira maxaad dareemaysaa qurmaanta waa markii igu horeysay arintan dhahnay ma ku guuleysan karnaa hadii aan ku guuleysanay oo galabta hawshii qabanan xaafadii markaan ku laabanay aan farxad ku laabanay sababtoo ah waxaan ku fikiraynay ayaan maanta gacmeena ku qabsanay sababtoo ah isma dheenin maanta intan dhalinyaro isku muuqaf naqanaysay marka annagoo maanta dhallinyarada inaan hal hadal leenahay oon annaga iskeenna wax ugu qabsaheena magaaladeena Muqdisho aan bilcideeda inaan soo celino aan diyaar u nahay runtii waa horumar weyn inaan maanta hadafka koowaad oon aan lahayn aan gaarnan inaan aan jaranjarta koowaad ay aan gaarna guushii oon aragna Muqdisho la tartamaysa caasimadaha kale dawadayaal weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni bidhaan oo maanta aanu ku bidhaaminayno dhallinyaro Soomaaliyeed oo isu abaabulay inay bilicda magaalada Muqdisho ay qayb ka noqdaan oo ay soo celiyaan ayagoo markaasi halkudhig ka dhigtay waan dhisan karnaa waan awoodi karnaa aqoon waan leenahay wax walba waanu leenahay wax walba waanu samaysan karnaa aragtidaasna waa ay fiicanta oo ah waanu samaysan karnaa waana run dhammaanteen waanu samaysan karnaa wax badan igama qaadanayso inaan ranjigan aan qayb ka noqdo oo aan ranjiyeeyo sababtoo ah waan samayn karaa marka hadda waxaan doonayaa inaan bidhaamiyo oo aan idiin sheego buundadan aad arkaysaan markii hore waxa ay ku bilaabeen dhankaas iyo inay markii hore ay nuurad ay mariyaan sidaad arkaysaanba ilaa rukunka waxa ay mariyeen nuurad ayay mariyeen kadibna waxa ay bilaabeen inay ranjigii buluuga ay qasaan oo muxuu ahaa midabka buluuga hadda ayay marinayaan taas marka farq weyn ayaa u dhaxeeya bilicda muxuu ahaayey farq weyn ayaa u dhaxeeya buluugii midabkii hore ee ay muxuu ahaayey meeshu ahayd iyo waliba muxuu ahaayey had ahaatan sida ay tahay farq weyn ayaa u dhaxeeya marka hore buundadan waa ahayd mid aad iyo aad maaragtay runtii u foolxun laakiinse maanta sidaad arkaysaanba dhallinyaradu waxay bilaabeen inay qurxiyaan oo ay soo celiyaan bilicdeedii waa arrin noo taalla oo dhammaanteenba lanooga baahan yahay inaan qayb ka noqono maaha meeshan keliya xaafadaada haddii aad guriga aad ranjiyeyso oo xaafad oon ay ranjiyeeyaan waa qayb ka mid ah bilicda iyo quruxda dalkeenna Soomaaliya deegaankaaga ayaa quruxoonaanaya sidaa awgeed waxaan u baahannahay dhammaanteenba tallaabo wanaagsan weeye in dhallinyaradu ay abaabulkan oo kale ay sameeyaan waa fariin ay u dirayaan guryaha waa ay fariin ay u dirayaan dadka mas-uuliyiinta ah inay muxuu ahaayey ay isku xilqaamaan oo ay la ranjeeyo guryaha la ranjeeyo muxuu wadooyinka qof walbana uu qayb ka noqdo ballanteenu waxa weeye waan qabsan karaa waan awoodi karnaa inaanu dalkeenna hooyo aanu dhisanno cabdiweli maxaa kuu kalifay halkan
نيو سيدا ود اوغناي waxa wadin waxa taa waadan guud cidna kala ma xigta dalka dalka waxa waa dhalin u baa dhinta in uu qacdo u baahan yahay marka anagoo dhalinyaro aqoon yahayna aw badanahay basna meel kale aan ka shaqeysano dal maalmeedkada keenaa heesano waxa go'aansan inaas ku nimaano war dalka maxaa ka bedeli karnaa maxaa ku soo kordhin karnaa sidaas darteed waxa baxsanay hashtag ama magac la dhaho waa dhisan karnaa sidaas darteed waxa go'aansan meelaha magaalada ugu bilicsan faras magaalaha inaan qurxino aranjeeno hadii qashin ayaan ka qaadno inaan rinjooda buluug calanka Soomaaliya oo kale aan marino siyaasa waxa waa ugu baahsanay inaan shaqadaan galno waa gartay maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaq lahayd dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa dhilahay wadanka lama la kala xigo waxa waaye maaha wadanka in maxaa lahay la isla weyneeyo shaqada in la isla weyneeyo maahan waxaa fiican inaad ku qoos qaadataan dhalinta kale Soomaaliyeed oo aniga ka mid ahay aniga waxaa ahay injineer hore kuu sheegay aqoonyahan eh meel kale ka shaqeysto laakiin xaqiiqda dhalinta waxa ugu baaqan lahay in micnaha iskala weyneyn inay xaqin soo qaataan wax rinjiyeeyaan in maxallaha iskala weyneynin inay maxallaha dalkooda wax u qabtaan waxaa ku baaq lahaa dhalinta Soomaaliyeed inay u kacaan dalka shaqeeyaan dalka waxa waa hadii dhalintiisa u kicin waxa waa wax maxallaha oo la horumarin karaaba yaraata malahan waxaa dhihi lahaa soo qaata iskoobihini soo qaata maxallaha brushkiini waa joognaa annaga waxa waa jeebkeena waxa waa qarash ka bixna mataduwana ma annaga dawladdu nagu taageerin barnaamijkan cid nagu taageertaa way yaraato hay'ad lacag ugu soo qaadinay waxa waa mashruuc ma ahan annaga waxa waa contribution jeebkeena in la gacanta gelinay aan bixnay marka nagala qayb qaato oo isoo weynaa dheela barnaamijkan marka qaar waxa jira dhalinyarada in la yiraahdo maxaa ahaayay hay'ad hibada wax ku soo qaadateen maxaa ahaayay barnaamijkan maxaa ahaayay waa barnaamij loo baahnay dadka fikirkaas qaba maxaad u sheegi lahayd wallahi aniga sidaa sheegtay challenge badan aan aragnaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكلان توعا أو ناكسان كنا سود هذا برنامج كيني بدان أو تضباط والبا أنا كم بدان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكلان توعا أو ناكسان كنا سود هذا برنامج كيني بدان أو تضباط والبا أنا كم بدان الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكلان توعا أو ناكسان كنا سود هذا برنامج كيني بدان أو تضباط والبا أنا كم بدان منه وحيابه وناكسان أبو شذا نصوماري كوسو كرلي داود يا البرنامج كنا بدان تضباط كان وحى أنا كوي جينا هدي أبرالي كان نقضه لن يرد الصومالية هي دور ككجا آدم سعلنت بلعدة دلكينا صوماليا وقل كيبو حلي رادة تضباط يشان bulshada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro hadaba dhalinyaradaasi Soomaaliyeed kaalin intee leeg ayay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka quruxdiisa iyo wanaagiisaba barnaamijkeena bidhaan oo todobaadkan aanu ku eegayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay qayb ka noqdaan soo celinta bilicda
magaalada Muqdisho ayagoo ku hanweyn in ay wax badan ay qabtaan